بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونعكسن داود يا لذي لهانتين با كنا سود وادا وركي تلفزيون كا سومالي شانل وذكر معنا استوديوها وتلفزيون كله يا هاي مجال ده هرجيسا وكان هو حاسو تبين يا أنا جواه محمد فرح عماد قطب ضع وركه ودور كران له يعني ذي هاي نوحة كمدة شركة وسعودة مجال ده لندن دولة كميل جارك سوماليا هي سومالي لان أي هل كاسي لبسو قبل قبل يجي مجال ده مقدسه عاصمة ده دلك سوماليا نوحة دولة كميل جارك هي كسر بندق تي هب يا والحا قرحة ولا قصة صار يقول كهوستي سا ودميها أوروكا هوانكا المجال ده مقدسه قبل كبنادر أي أبو بغداد لما نهوا منها سوماليا دين أي كقي قطان مناسبة ده لبوينين يو كودا بشالو اسلام مغاردة مقدشانا وحا حريو دو دي دي بلو قسو عليي لما نا اتشن بياه وكو حلنا مغاردة مقدشو قد بلاسي ايه كوا كرابا وحاد كودا وندون تان ورقا يغا حساعات قدر ادي قبل شدا ودا كوميل غاركا سوماليا ايا ديب خريودو دي ugu soo celisay lamaane ajnabiya oo ku xidna magaalada Muqdisho faafaynta warkaasina waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariye Xamdi Maxamed Xasan Xamdi Xiis kadib holgal ay shaaciyeen masuuliyiinta gaashaandhiga warkaa iyo wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigeen laayistayaal u kala dhashay dalalka South Africa iyo Talyaaniga oo ay gacanta ku hayeen in ka badan muddo 18 bilood ah xarakada Al-Shabaab wasiirka gaashaandhiga way garbiisa taagnaayeen taliyaasha nabadsugada iyo military ee qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale laayistayaasha oo ahaa lamaane isqabay Hussein Arab Ciise ku simaha xafiiska raisul wasaaraha oo gooreen la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in hay'adaha kala duwan ee amniga ay ku guuleysteen in dib xurriyadooda lagu soo celiyo lamaaneyaashan wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan توقف والله دبي عدو تذكر عدو الفقح نبضة القاعدة الصعبة دبي ستي توم لوكو وكيش ولا شدة خلاص كا يتلبا برونو يدمي وسخبا وهمتي تبعتوا لي كوه هيين لا يستي توان بلوك لكن الحمد لله انك وهمتي سبيشال اوبريشن تيم كان مبدل انا ميلتري جاي جدا وأنا كنت أسأل مانتا ليش مرة يسوق ودي إن عيد بدر نوسي ده أي يعني أود أي ليه ما تقدر تقول دايا هي لها من كل شغلة sidoo kale deefdo isna la hadlay saxaafadda iyadoo indhihiisa ay ka muuqdeen farxad iyo xasuus cabsi ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dib xurriyadiisa u helo una laabtay dalkiisa isaga iyo xaaskiisa wuxuuna u mahadceliyay mas'uuliyiinta dawladda ee ka qayb qaatay soo deesmadiisa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda kumeelgaarka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku wareejiyeen mas'uuliyiinta dawladaha ay kula dhasheen waxaana isla maanta ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Xamdi Maxamed Xasan Xamdi Xiis Somali Channel Muqdisho shirkii uga socday magaalada London dawladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa halkaasii lagu soo gabagabeeyay nuxurkii shirkaasi ka soo baxay faafaynta sabab waxa magaalada London looga soo diray wariye Cabdikariin Cali shirkan dawladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay magaalada London ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay Covenant House oo ku yaala duulaadka London shirka oo maanta soo gabagabeeyay ayaa waxa ka soo baxay dhowr qodobood qodobadii ka soo baxay waxa ugu waweynaa inay labada wafdi isku raaceen in la sii wado wada hadallada waxa kale oo ay isku raaceen inay si wada jir ugu hortagaan wax walba oo burburin kara wada hadallada waxay kale oo ka dalbadeen beesha caalamku inay sii wado taageeradeeda iyo qabanqaabinta wada hadalladan u dhaxeeya labadan garab waxa kale oo ay isku raaceen waxa kamid aha inay si wada jir ugu hortagaan argagixisada iyo burcad badeeda iyo waxay kale oo
labada duba taageereen inay Soomaaliya ka baxdo kumeelgaarnimada taasoo dad badan ay ku fasireen in Soomaaliland ay dani ugu jirtay inay la hadlaan dawlad rasmi ah oo Soomaaliyeed oo ay ka baxaan kumeelgaarnimada bismillaahir rahmaan rahiim waxaan raamar koowaad inaan u mahad celiyo dowlad UK iyo European Union ka iyo Norway oo arintan aad nagula shaqeeyay waxaan kale toon rabaa inaan xaalayra salaama shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan waxaan rabaa inaan sheego maanta waxa weey muddo dhowr ilaatan sano oo markii ugu horeysay oo si official ah soo horfaristan xukuumadda Soomaaliya ka jirta TFG da iyo Somaliland oo ay si official ah bilaabeen inay wada hadlaan ayadoo ay ahayd laba maalmood dood dheer oo socotay waxa isla soo gunaanaday inay noqoto markii ugu horeysay oo la furo wada hadal waxaan runtii ku dhamaaday hadalkaas afkarad fiican iyo maxaa la fahmay aad u wanaagsan si fiican baan la soo fahmay waxaan rajaynaynaa inay si socoto oo meeshii ka socoto hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa inaan ku baaqno shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan inay kaalin ka geystaan international community labaduba ay kaalin ka geystaan sidii loo wadi lahaa arintaas oo loo socodsiin lahaa waxa ahay dadka meesha isugu yimid laba technical committee ah oo ay kala hoggaaminayaan dhinaca Soomaaliland maxamed abdullahi uu hoggaaminayay dhinaca dawladda TFG dana anigu waan hoggaaminayay oo laga wada hadlay qaabkii loo abuuri lahaa wada hadalka iyo ajendayaasha qaabkii loo sadgareyn lahaa wada hadalku sii socon lahaa sidaad ogtihiin qodobada meesha soo baxay waxaa ka mid ah in maxaa la yiraahdaa madaxda sare ay arintan ay review ku sameeyso kabacdina ay maxaa la yiraahdaa endorsement u sameeyaan waxayna ahayd runtii moment aad u fiican bismillaahi raxmaan raxiim markii ugu horeysa waxaan jecelahay in aan halkan maadnaq uga soo jeediyo dowladda Britain dalka Norway iyo ururka midowga Yurub oo runtii hawl wanaagsan ka galay martigelinta iyo taageerada kulankan wada hadalka ah ee labada maalmood u socday halkan Somaliland iyo Soomaaliya waxaan aragnaa inuu yahay kulan wada hadal ah oo maanta bilaabmay maaha mid dhamaaday waxaan rajaynaynaa in wada hadalladaasi ay muddo socdaan lagana gaaro natiijooyin wanaagsan oo labada geesoodba waxtar u leh kulankani wuxuu ahaa kulan horudhac ah sidii hore loo sheegay nuxurkii ka soo baxayna waxaa akhriday Saali oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka soo baxay 8 qodob oo la idin qaybinayo doontaan beesha caalamka iyo Soomaaliland iyo Soomaaliyana labada siin doona marka halka nuxurkii labada maalmood ee wada hadalka halkaas ku cad yahay hase yeeshee ujeedada fadhigan ugu horeeyay shalay maanta socday waxa ahayd in laga hadlo oo lagu heshiiyo qaabka ay labada geesood ay wada hadlayaan waxaanu sidii wasiirku imika cadeeyay aanu ku heshiinay in qaabka wada hadallada mustaqbalka ee labada geesood in uu ahaado Soomaaliland oo dhinaca iyo maamulka kumeelgaarka ee Soomaaliya hadda ama hadii isbeddel ku dhaco dawladda kale ka dambeysa oo dhinaca waxa laga wada hadlayaa waxa weeye arrimo fara badan oo siyaasad leh oo nabadgelyo leh oo arrimo kale leh oo labada dal ka dhaxeeya in labada geesood in laga wada hadlo waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya in lagu guuleysto geedi socodka xagga nabadgelyada ee muddada dheer socday waxaan taageersanahay in qaabkii hore ee jiray laga guuro oo nidaam dawli ah oo degan oo fududeyn kara marka wada hadalka labada geesood in uu dhasho oo beesha caalamkuna ay taageerto Soomaaliland sida laga warqabo kama mid aha road map-ka waxa loo yaqaan ama saxayaasha waa arrimo runtii Soomaaliya u khaasa oo jecelahay inaan taageero waliba ka bixino sidii loogu najixi lahaa himiladii Soomaaliland madax banaanidu isbeddel kuma sameeyay wada hadallada labada geesood oo kuwa aanu jecelahay in aanu ka mid dhalino haddii aan la idmo aad baan soo dhaweynaa wada hadalkaasi maanta bilaabmay waa wada hadal sidaan sheegay hore u socon doona waxaanu jecelahay beesha caalamku inay taageero imika ay ka bixiso iyo mid ka badanba ay ka bixiso si labada geesood ay danaha khaaska u ah iyo arrimahooda ay uga tashadaan oo ay ku dhammaystaan si wanaagsan oo nabadgelya. عبد الكريم علي سومالي شانل
dowladda kumelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay hub iyo walxaha qarxa oo laga soo saaray dhulka hoostiisa sida warkan faahfaahinsan uu soo diray wariyaha Caluula Nuur Caluula dowladda kumelgaarka ee Soomaaliya ayaa maanta hub soo bandhigtay hubkaasi oo ay sheegeen in ay iska lahaayeen xarakada Al-Shabaab isla markaasna laga soo fagay dhulka oo ay horey ugu aaseen saraakiisha soo bandhigtay hubkaani ayaa waxa ay xuseen in hubkaani ay saddex qof oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay aaseen iyadoona laba kamid ah la dilay halka midka kale oo baxsadeena uu maanta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo u sheegay hubkaasi iyo waliba meesha uu ku aasnaa saraakiisha ugu sarreysa booliska iyo waliba ciidamada qalabka sida iyo waliba kuwa nabad sugida oo halkaasii saxaafada ugu soo bandhigay hubkaasi ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan cid alaala cidii dawladda kumelgaarka ee Soomaaliya iyo ciidankaba la shaqeynaysa ayagoona shacabka Soomaaliyeed ku codsaday in ay saas oo kale u soo sheegaan hadii ay arkaan hub ama ay og yihiin in uu meel ku duugan yahay waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamadii گوته سد لباد یا گوته کوباد و ابریشی که ساک فلیه اینفرمیشن کی سر عیلهای گوته لباد ما کن و هم کد حیر نی ارنت از اینفرمیشی که هوب کا میش کو آسان میش کو ما آسان آکلیا هوب کا کلیا املا بدن بکو آسانیه سیدام ور به حنت کو هل نی أمرات كقول ناي وحنا روش يجاي إن إذا ماذا حق جد كقضاء جدات كهوب كلوح رجاي قضاء إن مركي قضاء لدله وعيسى نولان إن وحي هايين حق جد كاس قضاء صدحنن لبك كم مدة وال لدلي مت كم مدة هنا وافق كذا كيف كذا يا إلى أي نجوب وليسيجي إن عن هالنو وحمبليو ديرا نعم ترايا سراكيشي يا سراك العين يو عيدان كي معركة نتيجة دان أما أوبريشن كان أي قول كجارة أي سو صار وحتى ليها حوجة دلك الصومالية عن كعتسنا أما سو جدنا يا رجع كسو شقي سو صار حب كان هاد هرتين يالو أول جوب إن لسيو een arintaasi waxay wax weyn ka taraysa runtii muujinaysaana in kaydkii ugu dambeeyay ama kaydadkii ugu dambeeyay in loo dhacayo nimankoodayaasha ay lahaayeen oo cadawga ummada Soomaaliyeed nabadiisa shacabkii waxa muuqatay inay ciidankii ay si aad ah ula shaqeynayaan isla markaana ku soo wargelinayaan meelihii ay wax ku ogaayeen waana ku mahadsan yihiin een waxa mahadsan guutooyinkii uu jeneraalku sheegay een meeshaas ka howlgalayay suuqa xoolaha ee eriyadiisa oo runtii hawshaan isku dhabar jabiyay een isla markaasna go'aansaday in aan meel kale la aadin in saan inta loo soo bandhigay hantida qaranka ka mid noqoto congratulations baan leenahay hawshanina waa sii soconaysa shacabka Soomaaliyeedna waxa uu yeerayna meel allaaliye meeshii ku ogihiin wax nimankaas haraadi ka ah oo ay u adeegsanayaan mar mararka ka mid ah in ummada Soomaaliyeed lagu dhigo inay soo sheegaan Caluula Nuur Caluula Somali Channel Muqdisho Dowladda hawlka ee gobolka Banaadirna waxa ay ugu baaqday dhamaan haweenaha Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan munaasabadda lagu dabaaldegayo kowda bisha Luulyo oo ah maalintii ay koonfurta dalka Soomaaliya ka qaadatay xurriyadeeda dowladda dalkaasi Talyaaniga faafanta warkaasina waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdul Qadir Cali Xuseen Koronto gudoomiyaha haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Barqab oo kulan xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir kula qaadatay ururka haweenka degmadaasi ayaa hadal ay halkaas ka jeedisay waxay baaqay kala duwan ugu jeedisay haweenka Soomaaliyeed waxana kulankani oo qayb ka ah kulamo ay la qaadanayso haweenka 16ka degmada gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan munaasabadaha 26ka Juun iyo 2da Luulyo oo ah maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Gobolka xaaladda dhabta ah oo haweenka reer Shabeelle ay ku sugan yihiin inaan ogaado xaflad iyo maartay barnaamijyo iyo maxaan ku dhahaa farxado iyo wax badan oo ay iman doonaan laakiin hadda waxaan horyaalla waa inaan wax qabanno markaan wax qabanaynaa waa inaan ogaano dadka aan wax u qabanayno baahida jirto dhibka yaalla iyo sida ay u nool yihiin inaan markaa ogaano waxaan rajaynayaa markaa
ما أنت نوحان الدكويمي سيدي أنا وقعي بقى هذا لهين يسبدل كسياسة دا وحصاص عضو حفلة ذا بدن وأهل إلى بعدين في جون تضمين لبعدين في جون ولا لهن رجبوتي يكودي اللوليو سيدان مركا أيون نكون كران إنن كهوان أهان محان كقمن كرنا سيدا إسكو كاشنا ما وحن كل يلاننا ما دام هذا أن يلاني إن مارت أن كوي يلاني قبل كدحديسي هوان كوي شن بنتو دي مركا وحال ربع إن حفلة دي هو رود عاية وح كبدلن إن سمينا أنا وكدق معهن يك قبل عن أنت إسكو كرنا لما نلحي تبع كدق مو لما أنتوا دواتي دونا إن شاء الله جواهر بارقب قدوميها هاوينكا قبالكا بنادر ايا سيدو كلاي وحي كوب باغدي هاوينكا يني كاقيب غاتان سويدة نباد قليادة دقموينكا قبالكا بنادر باقشة دا اذا مركا وحي ايوه ليا ان ان اذا كوعي قليو سيدة امانكا لوغا قيب غادان لا دقمادة شبس وحي كو جرتا دقموينكا وليبا لغودا ليلا ايو ان اي الشباب كددكا صور نقضي ميلاها اي بيساسكا قريها اي كو صور نقضين اي كمي لكن والله دا قال لما ان بدن هدي هوانك ويو استاغان ايغانا والا سوق بنايا معنا بدن كما فليان وكوحير اونا في العارئة وين دامات مركا نبدا ان ما انتهي سنو سيدان او هاي سنو ويو جيددين اي سيدان او قيب قادرنا كارو مركا اي اسبدلك دولد باقاني كسو ياري قدوميا هوانكا قبالكا بنادر ايا وحا وكسو بيجنيا حلي مقالده مقدشو بيار قلو برار اللوغو جرو لحي اللباتن كجون ايو كوو دلوليو او اهمال ما حرية دا سوماليا عبدالغادر علي حسين كورانتو سومالي تشانل اقمد الشيبس قبالكا بنادر بلن يربا ايا قويهان كا كسو تيدا قبالكا سناك ايا مناسبات اي كوقبتين مقالده هرقيسا وحا اي كوتاقرين شب سغال يا لباتن كابشان لغو ودونو كفر مو مقالة عرقابو غارهانا بورتا دالو قرب كاسي فاهمتي سنوحا ايغا يا ورية احمد محمد شامع كولان بلارانا اشكوغي ما دينا قويهان نور دال يرو ايو وحقارت كالدوان اياها بين نمدي حلايا كدعي هوتيل كاه اي مقالة دا هرقيسا كولان كانو او لغو تاقير ايو شير اي يلان دون توقار كمدا بيلاها دقاسو مالي لان او كقبسو ميدونا مقالة دا عير قابي حروتو قبل كستانايا كولان كان اي سوقا من قابيان دال يرا ايا قويان او ايسكوغو جيرا كوا كسوچي دا قبل دا توق دير ساناك ايا باريغا قبل كمرودي چاه ايا لغو تاقير اي شير ساقال اي لاباتن كبشان كقبسو ميدونا ديگان كاد دالو اي كاترسان قبل كستانايا كولان كان او ايسكوغو يما دين وحقارت كلا دوان ايا حالكا وحاكا چيدي قدبادا كلا دوان حلبانو اقويانو ايو مرت شرف كلا وعنا قبيهان با اي مسوليين دو اي كسو قاتين قدبادو دا سيدي او تاقير ايان كولان كا يالان دون تو بياشا دكتا ديگان مداس waxayna ku dheeraadeen beesha ahmiyadda leedahay inay ku shirto sidii ay uga wada hadli lahaayeen hawlaha dhex yaala deegaanka beesha iyo sidii looga tashan lahaa horumarka deegaankaas arin waxa halka ka hadlay oo kasoo jeediyay baaq ay soo saareen dhalinyarada iyo aqoonyahanada ku qabtay hoteelka ee magaalada Hargeysa عبد السلام محمد محمود او قضبضا اي كسو سارين كولن كودا صحافة دو اخريي كيدوين قادم الشركة نوحن بارتين هاي نمبر كوة حلوية إنه شركة دميرادو اللدو دو كسوبان ديغان إنه تاغيرو بفيدين ايان إذن كرب تاغيان شركة ديالكا داعيا ساقالي لاتكا بيشين إنه بيشيرنو لغدا كوني اللبية طبانكا مركي دميرادو نهي فكرتي وحي واق دران اسكتوستي رول كيبيكا ايار كرتا دميرادو شركة ديالكا داعيا ee beesha hawri unisay qabsanayso maadaama waayarnimo fara badan ay dhalinyaradu haysato oo kaadoonka Soomaaliya dhalinyaradu ka aaminaysay kaadoonka masar ka dhacay iyo bariga dhexe ay dhalinyaradu dhaxad u hay waxaan istusnay in roolka ugu weyn ee gumiisan ay dhalinyaradu ka ayaari karto intaa kadib hadda waxa isweydiin leh maxaa keenay shirka daalo ee waqtigan ku soo beegay iyadoo dadka qaaraanyoodu wejiyaalo kala duwan inay ka kala haystaan shirka daalo marka laga hadlayo laba qistuun baa dadku u kala fahansan yihiin dadka qaar waxa u haystaan inay siyaasad gaar ku jirto iyo tanda qaranka iyo tanda jamhuuriyadda Soomaaliland
مو يعني واحد كسور كذي إن على وجهه منارته. سدوا كلا واحد جابته كهلا يحلبانه يا مسؤولين كلا دوان جبهانه واحد تاجرين أو هاست كحرقين سدي لو تاجر لها شركة كقبضهم بدونا سجالي لواتن جبشن مجال هذا عرقابه جارهان ديجان كداله. شو وعوي ديجان ماذا عم بيعلو؟ وهاي النقطة وحيابها إلى ليه ما تقلني بدي إن الصومالية كلك جدوا النهاية تشجع وأنا أكثر يبص التفكاسية للشيء شركنا وسدولة إلا تاجر الشركة بس الشركة ما هو تكسر بيش كسوت شيء ده أنا سدي رجيج هري وحسين وحلاه أدوك ما أنتوا كلية معها إن بيش لو يشرسها شقنا ولا دوني يا شقدينه كوك هذا هو اللي بيدب كدرة شقدينه kulan kana ayaa ahayn kii ugu horeeyay lagu taageero shirka deegaankaas lagu qabsan doono ay yelan doonto beel kamida beelaha Soomaaliland iyadoo inta badan dadka reer Soomaaliland u dhigtaagayaan kulanka ka qabsoomi doona ay ku yelan doonto beelaha deegaamadaas ergeeta qabgal lahayd shir nabadeed lagu waday inuu u qabsoono beelaha Buurhoole iyo Qormuud ayaa ergeedii ka qabgal lahayd waxa isku hortaagay magaalada Buurhoole dadweynaha magaaladaasi waxaan halkaas ka dhashay rabshado sida faafaynta wakan magaalada Buurhoole naga soo diray wariye Cali Ismaan ay dhacday magaalada Buurhoole xarunta gobolka aan ila xalay ila saaka waxa ka jiray kacdoon balan ay wadaan shacabka ku dhagan gobolka Cayn kacdoonkan waxa uu yimid kadib markii xalay laga warhelay in culimada diinta magaalada Buurhoole u qaalay wax garad kale ay ku sii jeedaan deegaanka Balaliig halkaas oo ay kulamo kula lahaan lahaayeen salaadiin ka socota in Soomaaliland kulamadaas oo laga wada hadlin lahaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Buurhoole iyo qaabka mar walba lagu soo dabaal lahaa deegaankani bulshada gobolka aan ayaa saaka waxay bilaabeen jid gooyeen ay u dhigeen culimada isla markaana u diideen culimada wax garadka Buurhoole in gabi ahaanba ka baxaan magaalada Buurhoole dadkii soo qaban qaabiyay saaka isoo baxdeen ka dhacay Buurhoole ayaa Soomaali Channel wax ka wadiyay sababta keentay inay u diideen culimada wax garadka Buurhoole inay ka qayb galaan kulamadaasi waxaan ka hadlayaa xalayto hawshi ka dhacday halkan Buurhoole odayaashi wax weeye sidaanu ku diiday wax weeyaan in laga kaco dalka yaga in laga kaco in laga kaco moogolin anagu hadan maxabiistana nala soo daayo moogolin sidaanu ku diiday sida weeye nama matelaan hadda laga bilaabo waa loo xidhan yihiin kadib maxbuus bay loo yihiin wax weeyaan qof kasta isagoo xidhan kiis imaha iyo kii aqil ah iyo kii wadaad ahaaba iyo loo xidhan yahay uriyada fikiraya waxa weeye way ku baxeen wax qasaaraha may gaarsiin baabuurti way ka bansariyeen yagana muddo meel buu qararay lagu qaldan yahay nabad gelyada horta sidoo kale yada yada timaada alaaduna yada timaada ilaahay ba keenay alaada qof miga labadana cid ma raadin karto alaadana cid ma raadin karto magarad nabadu waxay ku iman kartaa waa inay xilligeedu waa inay bislaato oo nabad gelyadu iyadu ay timaado wadada la sabra oo wadadeeda la soo mara ugu dambeyntii rabshadahan iyo kacdoonadan ilaa xalay ilaa saa ka jiray Buurhoole ayaa waxay ku soo dhamaadeen maanta galinka hore jawi aad u wanaagsan mana jiraan wax khasaara oo ay geysteen waxaana la hakiyay culimadii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii ka qayb gali lahaa shirka ka dhici lahaa deegaanka Balaliig halkaasoo kulamo kula qaadan lahaayeen salaadiin ka socota dhinaca Soomaaliland oo ay ka wada hadli lahaayeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Buurhoole iyo waliba sidii mar u nabad loogu soo dabaali lahaa bulshada Buurhoole ayaa iyaguna waxay ku adkeysanayaan inta ciidamada Soomaaliland ku sugan yihiin deegaanka Sool joogto
ميغاغ لي كالتالا لا غالغال ان انا وحوى ذا هاتو ذا فوركرن وحقرات كبو هولي مركا عيد مدن هاكا كبحان اي وذا هاتو ديارو يهين السا انت كهوريسا وحقرات كبو هولي انا كغيب غلكرن كل ما يلقى تنسل الدين تكسو عطلين عصمالان او كلن كودي يقوري يكود على ها ديغان كبلوليك لما نوغا امكا هاكا يحاتو ذا كودا بين دونتو ما دامو سلا الدين تي اي وحقرات كسو ديغان كبو هولي ما انت لباتشي علي عثمان اسفعال دكتر تلفيشك عالميقا اسمالي شانال مقالب بوه اللي حرونتا قبل كعان مامولكا دكدا اي مقالبا بربرا ايا بلاباي بسمها وضع عصوب اوسو قريسا دكدا مقالبا بربرا سيدو فانفانتا وركان مقالبا بربرا نوغسو دري وريها يغا نوغسو ورما قبل كساحل وريه محمد عبدالله يسوفر يستيه مامولكا سرعي دكدا مقالبا بربرا ايا ساكا شغده دا بلاباي بسمها ودلامي وكسو بحدون تقير كدنبئي دكدا اي اي قاديد كواوين اي حمولكا اي كسو بحان مركا اي رليهين وحان اي ودداسي او عبر كيدو يهي هالكيلومتر اي صدح بقلومتر اي وح بادن كتري دون تايسكو حركا ودوين كمقالدا اي دسمهو دو بريهان باك السعودي مقالدا بربرا وحانا كسو قيب قلي بلو ودسمها وددن مريها دكدا بربرا انشنر علي عمر محمد علي عرحور يكو حيقين كيسا عمر بكر شامع ايه مضح كلاو بدن او يكمي ديهن انشنر هذي دسمها وددا فلني مريها دكدا بربرا انشنر علي عرحور وقوبتا دسمها ورباهن تاكلا هاللي ايه شاقين وددني كقيب قادن دون تويسو صعود كا قاديد كا اقود اهان مقالدا بربرا ايه قار اهان قاديد كواوين ايه دكدا كسو بحا ايه قوررن إساقو وضادا شرحات ديرا دا كبحين ايهن وحاويري aan lagu talagalay in ay ay maran baawurta inta kooniyashay oo kala socda afraad waxaan afraad weeyaan waxana weeyaan ka lagu soo qabtay waxaan doonayaa inaan dumeyo bishko intaan bisho dhamaan hadda la yeeyo kilometriyo kilometriyo is kilometr kale marka tambay dawladda qosay ayaa hawshay tii kala qaban doonto aan waxa iska bixin doona kharash ka laakiin inta horumarto waxa weeyaan wadan dikhdeer farsamo iyo farsamo iyo hawshooda yaqaan kooda ayaa ku shaqayn doona sidoo kale waxa ayaguna halkaas faahfaahin dheeraad ah wadada kaga bixiyay maraya xigeenka degada magaalada Berbera Umar Abubakar Jaamac iyo injineer Maxamed Qarboosh oo ah injineerka wadada dhismaheeda fulinay sida uu weero sheegay maareeyuhu wadadu oo wadadii inay Soomaaliland wax iga dhisay xagga ballaarka ama haadadka ugu dambeeyay waa afar xad ee ay injineerka Allah qayb ka qaadana saari tartanka gobolada ee horumarka iyo waxqabadka ay saaxin number 1 iyo 2 ka raafta hadhe iyo rubutiyo marka aan qabayno walaan ay socoto shaqadu saay shagan maareeyaha degada engineer Cali Umar Maxamed iyo maareeyaha xigeenka Umar Abubakar Jaamac waxa weeye waa wadadii ugu ballaanayd ee la sameeyo waxana dhererkeedu waxa weeye 1.3 km ama 3.5 km ballaankeedu waxa weeye kor u qaadeen bilicdi magaalada Berbera Maxamed Cabdullaahi soo fariiste telefishanka caalamiga ee Somali Channel magaalada Berbera labaatanka bisha Juun waxaa sanad waliba la xusaamaynta qaxootiga adduunka waxaana lagu qabtaa munaasabado arintaas lagu xusayo guud ahaan caalamka waxaa dhaca munaasabado fara badan oo lagu lafagurayo hadba halka uu marayo caqabadaha haysta qaxootiga sidoo kale xuska maanta qaxootiga adduunka waxaa lagu soo bandhigaa warbixino dhowr ah oo isugu jira tacadiyo loo geysta qaxootiga kaalmooyin iyo weliba baaqiyo hay-adaha gargaarka bixiyo loo jeediyo
xirooyinka qaxootiga dhadhaab ayaa ah goobaha ugu waaweyn ee ay ku jiraan qaxootiga ugu badan caalamka. xirooyinkani dhadhaab ayaa waxaa ku sugan tiro qaxooti oo kor u dhaafaya 500 oo kun oo inta badan ay yihiin qaxooti Soomaali ah. haddaba iyada oo maanta lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka ayaa dadka ku jira xirooyinkani dhadhaab waxaa haysta dhibaatooyin badan, kuwaasi oo ay qaylodhaan ka muujinayaan. aad baan u faraxsanahay, waa maalin loo dabaaldegayo maalinka qaxootiga adduunka. annagana qaxootiga maan ka mid nahnay oo aan ka qayb qaadanaynaa. muddo badan ayaan joognay xeerada qaxootiga, dhibaatooyin badanna waan la kulmay, faa'iido badanna waan kala kulmay. tacliinta xaggeeda hoyga, xagga nolosha, waxyaalo badan oo kala kulmay way jirtaa. dareenkayga hadda aad u sii weyn waxaa weeye, anigoo dhulkayga hooyo oo nabad helo oo qabyaalada iyo qabiilka laiska dhaafo oo la midoobo oo sidii wadamada kale afrikaanka loo heshiisinayo loo heshiisiyo oo lasku maqlo, lasku hadal maqlo. maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan maxay ahayday markaan arka dadka shucuurtiisa iyo maxay ahayday arrimaha jira markaan arko, aad iyo aad baan maxay ahayday u murugaysanahay. dadku waa dabaaldegayaan, laakiin waxaan anigu dareemayaa murugo. maanta waxa weeye waa maalintii qaxootiga adduunka, maadaama aan ahay gabadh Soomaaliyeed in badanna aan qaxooti joogay, waxaan aad iyo aad u nabcaystay qaxootiga. maxay ahayday, waxaan aad iyo aad u jeclaystay dalkaygii hooyo inaan dib ugu noqdo. dhammaantiin anigu maxay ahayday hadalka badin maayo, dhammaantiin waxaan idinka rabaa inaad dareentaan, maadaama aad tihiin qaxooti, inaydan ku adkaysan ama aydan rajo ka dhigan kelmadda la yidhaahdo qaxooti. waa inaad maskaxdiinna gelisaan inaad dal leedihiin, oo maxay ahayday aad tihiin dal hore u jiray adduunka ka tirsanaa, maantana meeshii aad maxay ahayday adduunka. ayaa waxaa ka qayb qaateen ardayda dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay heeso, gabayo iyo weliba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. wariya waad halaaganteen, reer hebel markaa tiran gubti qaadateeno hooyigiina aad gubteen, habqanya u qaxootiga horsanaya gacanteen. dowlad waa la ridi jiray ayadoon dunuub iyo dembi aana kala gelin oo daneesa calankiyo inaad ciidu leedahay dadku yahay dadkaagii. isku soo wada duduwo boqolaalkan kun ee qaxootiga ayaa walaac ka muujinaya nolosha qaxootiga, iyagoona hoosta ka xariiqay in nin waliba waddankiisa wax u dhaama aysan jirin. cabdirasaaq afrika, telefishinka caalamiga Soomaali Channel, xerooyinka qaxootiga degmada dhadhaab, gobolka waqooyi bari, dalka Kenya. munaasabad lagu maamuusayay aasaaska sanad guurada tobnaad ee iskuulada Smart ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta iskuulada ee magaalada Burco. sida uu faahfaahinta warkan magaalada Burco noogu soo diray wariye Maxamed Cawid Maxamed. xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii tobnaad markaana ahayd xidhitaanka sanad dugsiyeedka dugsiyada hoose dhexe sare ee Smart Schools ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi, taasoo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, arday, waalidiin, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo tiro badan. waxaana ugu horeynba xafladani ka hadlay maamulka ku-xigeenka dugsigani Cali Aadan Ibraahim, taasi oo ka warbixiyay marxaladihii kala duwan ee dugsigani soo maray, isla markaana sheegay in haatan ay wax ka bartaan dugsigani arday kor u dhaafaysa 1,100 arday, kuwaasi oo isugu jira fasallada kala gedisan ee dugsiga sare, dhexe iyo hoose. waxaanu maamuluhu intaasi ku daray in markasta ay ardaydan u sameeyaan dadaallo badan oo lagu xoojinayo sidii ay u tartami lahaayeen, isla markaana ardayga ku guuleysta kaalinta sare ee dugsigan in la siiyo abaalmarin gaar ah. laakiin waxaan doonayaa inaan sheego ardayga waxa iskuulka boolasigiisa ah, ardayga kaalinta koowaad hoos student isku gala sanadkaas soo socda inuu bilaash ku dhigto iskuulka. cabdiraxmaan dhoore oo ka mid ah aasaasayaasha dugsigani oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa isaguna si qoto dheer uga waramay higsiga fog ee dugsiga Smart School ee magaalada Burco, isagoo sheegay in dugsigan uu ku taamayo sidii ardayda ka soo baxda fasallada sare ee dugsigani ay u geli lahaayeen jaamacadaha ku yaala dalalka kala duwan ee caalamka. isla markaana waxa uu xusay in dugsigan uu yahay mid la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah. dufcada dambe ka bixi doonta iskuulka ardayda form 4-kii ugu horeeyay Smart School, waxaanan ugu bishaareyn doonaa insha Allahu tacaala inay heli doonaan
شهادة لو يقانا GCSE ده هير عالمي او اي كو تاقي دونان شامعات كسوطة لأدونك يضو آن وحبك حنبي دونين امان الله وران دونين ما ها شهادة من لاقون سيها يوحي نقون دونان اردي ديقوه الرئيسي اي سومالي لان اي هشا شهادة عالمية او اني يونيفرسيتي كترسان عالم اي كي قيب قيل دونان ان شاء الله سند كدن بي وحكالو انو شيقي دونا inaanu kordhin doono maadaama shahaado caalami ah qaadanayaan jaamacado dibadda ay aadi doonaan in aanu u sameyno wax allaale wixii facility u sahli karaya inay aqoontooda kor noqoto haday library noqoto haday laboratory noqoto haday computer noqoto iyo haday software noqotoba in ay ardaydaas ay u sahasho wax allaale wixii ku tagi lahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Ayir oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimada waxbarashada isla markaana mahad celin ballaaran u soo jeediyay dadaalka xoogan ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Smart School ee magaalada Burco ee sanad walba ugu horeeya iskuulada Soomaaliland imtixaanada marka laga qaado taasina waxay uu sharaf gaar ah u soo hooyay isaguna uu ku mid ku asteysan yahay magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxaanu leenahay waa dugsi aanu u hayno han weyni iyo wanaag badan waxa kale iyaguna kulankani ka hadlay xubna kamida waalidiinta iyo waliba shirkadda isgaarsiinta ee Samtel oo iyadu qayb weyn maanta ka qaadatay abaalmarinada kala gedisan ee la gudoonsiinayay ardaydii kaalmaha sare ku guuleysatay iyo waliba qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigaasi dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashada iyo horumarka ballaaran ee uu dugsigani ku tallaabsaday waxaan intay xafladan imaanta socotay halkaas lagu soo bandhigay masrax fanaadadu qurux badan oo ka turjumaya baahida waxbarashada iyo waliba dadaalada xoogan ee dugsigani ugu jiro sidii ardayda gobolka Togdheer uga qabtiri lahaa waxbarashada qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa iyaguna maanta kulankani ku gudoonsiiyay abaalmarinno kala duwan macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi kuwaas oo ay ku maamuusayeen dadaalka ballaaran ee ay geliyeen sida ardaydan u bari lahaayeen aqoon waxaana gabagabadii halkaasi abaalmarinno lagu gudoonsiiyay 38 arday oo iyagu waa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkani kuwaas oo wajiyadooda laga dheehanayay shucuur waxaana ardaygii ugu sarreeyay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani ee dugsigani Smart isaga halkaasi lagu gudoonsiiyay abaalmarin iyadoo sidoo kalena loo ballan qaaday inuu sanadka soo socda oo waxbarashadiisu ay noqon doonto mid bilaash ah ugu dambeyntiina dugsigani Smart School ee magaalada Burco isagu ka mid ah dugsiyada ugu ardayda badan gobolka Togdheer ayaa isagu sanooyinkii ugu dambeeyay dadaal xoogan oo dhanka waxbarashada ay muujiyay isla markaana ka mid noqday dugsiyada kaalmaha wax ku oolka ka gala imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8aad Maxamed Awood Maxamed Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Channel jaaliyadda gaalkacyo iyo laascaanood ayaa magaalada laascaanood soo gaarsiiyay deeq lacageed bukaan jiifka ku sugan cusbitaalka magaalada laascaanood faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada laascaanood nooga soo diray wariye Cabdikariin Olol deeqdan oo ay ku soo tabaruceen walaalaha jaaliyadda reer Kuweed ee ka soo jeeda deegaanada laascaanood iyo gaalkacyo waxaana gudoomay agaasimaha cusbitaalka Laascaanood Ismaaciil Muuse Ciise iyo Dr. Cabdi Maxamed Buraale oo iyagu uga mahad celiyay deeqda la soo gaarsiiyay Dr. Cabdi Maxamed Buraale ayaa mahad celin kadib sheegay in loo baahan yahay sidii loo soo caawin lahaa dadka bukaan jiifka ah ee ku jira qaybta TB-da oo ay la soo daristay quudin la'aan dhanka cuntada ah kana codsaday inay bulshadu soo caawiyaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jibriil oo ah mas-uulkii loo soo wakiishay deeqdan lacagta sheegay in walaalaha jaaliyadda ay ku soo tabarucay ugu talagaleen bukaanada ku jira cusbitaalka Laascaanood si loogu daryeeli lahaa maanta in cusbitaalka Laascaanood waxaa soo gaadhay lacag ah oo ka timid jaaliyadda in degen reer Kuweed ee degen ee kasoo jeeda Sool iyo gaalkacyo kasoo jeeda ayaa lacag u soo deeqay bukaanka cusbitaalka Laascaanood jiifka lacagti weyna soo gaadhay waa baahi weyn oo joogta bay noqotay cusbitaalka in bukaan jiifka loo habeeyo raashinka ay cunayaan qada iyo quraac iyo casho hadba wax loo heli karayo marka sida runta aad baan ugu mahadnaqnaa waana in soo gaadhaa lacag ka timaada banaanka deeqdan waxaa soo dhiibay jaaliyadaha Kuweyt khaasatan waxaa soo dhiibay jaaliyadda gobolka Mudug Gaalkacyo gobolka Nugaal Garoowe iyo gobolka Soo Laascaanood ayaa soo dhiibay waxayna ugu talagaleen dhakhtar laba dhakhtar oo dhakhtarka weyn ee Laascaanood iyo waxay u qaybiyeen dhakhtarka Buu Hoole
marka qaybta halkaan loo dirto ku wareejinayna waxay waa qaybtii loogu talagalay dhakhtar kala saxanood waxaan u leenahay jasaabulla khayra lahayd in barakee iyo maalka iyo waxaadaysaan assalaamu calaykum gunti iyo gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka laascaanood ayaa si weyn uga mahadnaqay cid kasta oo tabarucaad soo gaarsiisa bukaan jiifka ku jira cusbitaalka guud ee magaalada laascaanood runtii inta ay sheegeen dhakhtarka iyo wadaadka Jibriil oo ka mas-uul ahaa lacagta loona soo wakiishay inuu soo gaarsiiyo meesha loogu talagalay runtii hadalkii way dhammeeyeen sida ay sheegeen aad baan uga mahadcelinaynaa dadka deeqdan soo gaarsiiyey isbitaalka ee ugu talagalay dadka tabaaleysan ee jiifa isbitaalka cisbitaalka guud ee magaalada laascaanood qaybta TB-da ayaa dhibaato weyn oo dhanka cunno yaraan ayaa la soo diristay muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo mas-uuliyiintani ay codsadeen in laga soo caawiyo sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha iyo cuntooyinka ay dadkaasi ku cuni lahaayeen dawooyinka cabdikariin olol somali channel tv xarunta magaalada laascaanood ee gobolka sool Qoraaga weyn ee Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta caasimadda gobolka Mawdal ee magaalada Boorama waxa uu deeq lacageed ku gudoonsiyay gudiga abaaraha ee gobolada Mawdal iyo Salal isagoo ugu talagalay deeqdan lacageed in la gaadsiiyo dadka abaaraha soo riteen ee ku dhaqan dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolada Mawdal iyo Salal madashan ugu horeen waxa ka hadlay qoraa Jamaal Cali Xuseen waxa uuna ka waramay deeqdan lacageed ee uu maanta gudoonsiyay gudiga abaaraha ee gobolada Mawdal iyo Salal maanta waxaan u yimid halkan ama aniga iyo gudiga ay la socotaaba aan u nimid inaan kala qayb qaadano baaq taageera ah oo hiil iyo hooga leh isugu jira oo aan caalamka iyo dadka kale u dirayno dhibaatadaas abaarahaas dadka rafaadiyey waqtiga badan soo jira sababta aan halkan ugu nimidna waxa weeye deg aan gaar u soo siinayna abaarahaas oo in badan jiray muddo 4 sanadood in ka badan rafaad badan oo ka muuqdo markii aan telefishinada ku dhigo ka arkay runtii aad iyo aad baan u yaabo aad iyo aad calaarxumo weyn ay dadka ku abuureysa marka waxaan doonayaa inaan baaq taageeraha u diro oon ummadda caalamka dibad iyo gudaba dadka jooga hay-adaha international organizationska ama caalamiga ah iyo ganacsatada iyo cid walba oo inuu danaynaysa bini'aadamnimada inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka iyo abaaraha ka oogan gobollada Mawdal iyo Salal aniga iyo nimankan la socda cabdidaana inkastoo donationka aan haynaa ay wax xisaab badan aanay ahayn oo aan afartayada isku soo darnay $500 aan ugu deeqayno dadka haddana waxaa ka muhiimsan baaqa taageerada ee aan caalamku u dirano sidoo kale qaar ka mid ah gudiga abaaraha ee gobolada Mawdal iyo Salal oo iyaguna deeqdan ka gudoomay qoraaga weyn ee Jamaal Cali Xuseen ayaa waxay ka mahadceliyeen deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyay waxaan baaqaynaa 2 sanadood ka badan abaartu waxay maraysaa 4 sanadood xeebaha hadda waxay soo gaadhay irkidaha magaalada ninka magaalada Boorama dhex jooga ee raysna ku soo faalala waxuu muguliga haddaad baxdo indhahaaga waxa waayo dareenkaa ka muhiimsan wadankeennuna kolley wuxuu u baahan yahay weliba siyaasiyiinta soo socda waxaan ujeedinayaa in dhiiggii hore laga bedelo wadanka oo dhiig cusub lagu shubo ayaa rajaynayna qoryaha karkar kara cadaalay inay qoryaha garboodaha baluugtu waxa wilaal arrinta inay maaratay aan ayaal fiican lahayd abaartii xamar ka dhacday ee magaradasa dadkii xamar ku soo baxay cishadii Ismaaciil Cumar geela tegey ee dhakhtarkii madiinaad u galay ee caruurtii uu sare u qaaday u ooyey cishadaa uu baa indhihii adduunyadu ku soo jeesteen oo tukriyey muddo cid waliba timid waxaan odhan lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku abaar baa dhacdaydaa aan leenahay ha yidhaahaan iyaguna abaar baa halkaa ka dhacday ha yidhaahaan intaa bal hortaan ka helna abaar baa halkaa ka dhacday intaasaan leenahay waxaa kaloon leenahay Jamaal Cali Xuseen mar horen uu yimid siyaasadu ma socdo yidhi sidaa maanta
لكن واحد دوري يا وضيع القبر كائن الله كل ما ومرتق هذا وضيع القبر كوردن آدي أذبان كوكما هذنا قلنا ديوان كيكو جرتا كو أخرية كويفبا سيكاستبها تدول كبورها يحيبها يقبل ذن أوضل يسلل سنده يوجد بيوحا وحا كسو نقنقنا يي أبا روحوغن كواسو سامين كويشي دات كي يدو يد ديغان داسي وحان حلقان سعود دغال فربضن وكو آدن سيدي لوغو غرقاري لها دات كي ديغان داسي كودقان اي أبا رحا اي سوريتين عبد الفتاح أحمد سومالي شانل مقالة بورما داوود يار waxa intaasii nagaga war wixii aanu idiinaynay oo idii ka imaanay studio telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idin la socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Faarax Oomaade tan iyo intee ku kulmi doono warka xiga waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.